بسم الله الرحمن الرحيم. الحين انا الهي ذو مهله بسم الله الرحمن الرحيم. الهي وما هدي نعم عليه. انا عمر سعيد اه كسو جيده سومالي قلبت دي دي اس قوميه صدحات دل كان ايتوبيا كوب يو توبان كو قبول يو بقول كو ورده دي دي اس كو ابتيرسدا صدح يو توبان مليون او شعبه او دي دي اس كسو جيده انا هو جواب نو انا هو جواب ما تا ما هي دان علي ديغه ملوخله وحرام ويان علي افلاو علي بنت سحر ككوي مليون يا شنبقول او عفره شن قبول هيستا وحابو دول قادنيني او ما هي دان انا هو دول قادنيني كشعب أهان هي كدولة أهان دي ديس أهان شن سنو لح سنو وحسوقيو هي دباتو هاتو سميسين شعب كيدي شرفت لها قربع عيسي أواش ضل هلاي عندفو يا عضيتي يسيلي يترينا يا عضي الويري يا ندل قاضاني مليون يا شنبقول ماليشيا اي ليدهي او ماركتي لا ادي جستو ان ما هي هدار افقر مونا يو دغتو دغانكا سوماليدا يا ددكيسا شرفت له او مرحدي سلاح راي كتيرهدو نصيب درويين نصيب درا اد حلوين ماركا علي عمرو بيت سحيرك كوينو عفر عادهن هم وقتي يو قصبي وقتي يو قصبي حالي هذه يوم بقولن دونا هرب ده سيد لقاك سيء عفري سياد بره سياد بره سياد بره جينا وها محي هذا برجع أفريقيا كتر دقاقة عفرتنا هوس جو تعيد كسرة هوس جو تعيد نكما هاي سطو إنه سوماليها أنا أقول إن الصومالين هاي عدنا وهاي ستم جرتوا يا عدنا وهو سجنا دولة إثيوبيا ما تعد حكمت أنا قوين كم هو صينه دولة جيبوتي أنا قوس هالجني تصومالي أنا قاسكلة تنكلة دي دي إس أنا قاسكلة مركا أنا أقول نيمي يرينين أنا أقول محيه هذان الكرديين تي محيه هذان تركي قاعد في هذا الدقيق نجمع دقيق نيله هي الصومالي نجمع دقيق إله هي ولي بقومية عيسى نجمع دقيق يا أقوم هذا نغنا مركا هو سمر نالو مركا واحد نصيب درا المحيه هذان اللي بيجي صد ورد أي أف مدر يا معنى مدر وقولان مدر أي لسه تجنات عفر بولوتيكا ما تناي عفر سياسي ما تناي عفر حزبي دولة ما تناي عفر حزبي سوشيال ميديا وشتي دراب يوحينه علي عمرو عفر ديغا قميتيو خومي سومالي قلب عديد نابدوين كباب لي بالفوق جسي يدرغو قدي ناتي تاقال مركا على فلويو بيتا سحر ككوين قرب عيسى شعب كي جواني ويدينينا عمرفا شعب كي جواني ويدينينا عضيت شعب كي جواني ويدينينا
garba ciise shacabkeegiina waa ni weydiinayna. Maatar waan ognahay kilalka afarta dadka jooga waad ogtihiin waxay yihiin wallo iyo qoomeedaha kala waxay nii magaalaynaya waa kuwa marka hadalka iskaga markaa khasaarinayo ta kale dadka niyo halgamo ee maarata kolka lasoo kookoobo niyo halgamo iyo waxa urag soo dhiciyaad cuntaan halgankiinuna waa iyo karaamadiinuna waa shacabkeenna reer miyiga in maxay haydaan iyo burbugaandhe macna lahayn aad la soo taagnaatiin dowladeenna DDS iyo hay-adaha sharciga iyo dowladda federaalkana waxaan ku codsanaynaa cali aflow iyo odayga milixda maxay haydaan dhalinyarada afarta halkii shaqada ugu qori lahaa maxay haydaan ku ugaadhsanaya iyo awal arbe iyo janaka ciidankooga intaa sharciga in la horkeeno waxaa suuqay garba ciise oo markhaati madoon cid kastina way ogeyd calanka etoobiyana lagu hoos lahayay dadkiisii in tallaabada dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka soomaalidaba ay ku soo taagaan sharciga cali aflow iyo maxay haydaanay ogaaska iyo hay-adahayaga amniga iyo muuse cumarna waxay ka dhasheen 12 million 13 million oo shacabka DDS ay ka dhasheen sharcigana waa nin la tigsan doonaa hadduu alla yidhaahdo sharcigana waa nin la tigsan doonaa adiga iyo odaygana waa nin soo qaban doonaa 20 cisho gudahooga deegaanka soomaaliduna waxaan ku codsanaynaa in maxay haydaan 3 cisho wax ka badan kilalka afarta haddii deegaanka soomaalida dadkiisa ula dagaalamo inay sharafdil lagu tahay waa khalad 20 cisho maatana waad kartiin in maxay haydaan sawiro gobol sida city DDS ay hoos timaado in aad ka dhigi kartiin baan aaminsanahay marka social media been aho dadka soomaalida soomaali waanahay ilaahay baana iga dhigay ilaahay baana naga dhigay mana diidayno ciise waa soomaali soomaalina waa ciise qoomiyad u dhiganto dii maaragtay sida qoomiyadda DDS oo la siiyey maxay daanay xuquuqda la siiyey Ethiopia ood u soo halgamin ayaa tihiin cid kastana maxay haydaan halgankeyga ay soo gashay ay la soo gashan bay wax yar nagu siisaa marka maxay haydaanay cidda wax naga dhigtay iyo cidda maxay haydaanay niguweysato ma kala taqaanaan waanad mahadsan tahay ta kale waxaan ku codsanaynaa maxay haydaanay deegaanka soomaalida iyo shacabka deegaanka soomaalida kuwa maxay haydaanay kala qaybinta cadowga waa kaadirkaysiin na kala qaybinayo shacabkeenna la kala qaybinayo ee deegaanka soomaalida darkaysiin qoomiyad soomaali way u dhiganto waa afar la yidhaahdo oo danaakiila la dhaho oo Sayid Cali dishay Sayid Cali dishay oo la adeejisto ilaa iyo Axmed Guray ilaa iyo Sayid Cabdilla Xasan la adeejisto maxay daanay oo haddana maxay haydaanay tayo naqan oo dhaqan noqon oo dhaqan xun oo maaragtay maraytay iyo dhaqan diinta islaamka ka hor imanaya leh oo cawaanka qaawan ah inay maatideenna maxay haydaanay ay social media usoo fadhiistaan in dad annaga naga mid ahoo sharaf leh oo dad sharaf leh ka dhashay inay taageeraan nasiib darro weyn waxaan ku codsanaynaa wiilka Soomaaliyeed ee Aamiin Qaamoos wiilka waxaan umaleynaynaa inuu ogaadeen ka dhashay ogaadeenna waa ka maanta ugu sharafta badan dadka Soomaaliyeed NFD iyo Soomaaliyeen iyo Ethiopia saddexdaas Soomaaliyeed dadka ka dhex muuqda weyn waa dadka maxay haydaanay isha inta madow ee ku dhex jirta Soomaalida waa marka maxay haydaanay ku cadawga casiya maaha cid hadduu caroonayana inuu maxay haydaanay jiritaanka dadka iyo dalka iyo xuquuqda ilmihiisa iyo shacabkiisa inuu cadow u raaco oo maaragtay ula afuuftamo khalad weyn
familigiisu ninkaasi inuu la taliyo qaybta social media-ha